السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مؤسسة الكرم دعوت إيه هرمرت بالشدة وحيدين سوق بنيسا وعيقلنكو صابسا أرمها بالشدة غوركست يا غوبكست طبعا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ولا ليال عندنا يا هل كنينا كسوق بيا كلمة وعيقلنا وكصابسا نظافة دا إسلام كم يشاو لغي وحين وقنا هاي دوني دا معالم كا حنون إيا وباء إيا طاعون إيا لسو درسي كاسوات هنتي دادكي كو خصبي أما وعي قلين تاوقو بادان إيا لسكاقا إلالين إيو أي دخاتير تا إيو دادكا قوان تاولي عافماتكو أي كتالين إيان إن نظافة دا لغو دادالو هذا هو حسوي الدين لهذا إنه مسلمين نهاي شرعة الإسلام كحاجة يدكتين نظافة شرعة دو ملادي هذا وين أي دكتي كلمة نظافة نظافة ليلهدو وحشرع واستعمى على كلمة كحل لير ولا هذا الطهارة أي شرع واستعمى على أدي أد يسي أدي أد وين أي أنا شرع وجهد لا طهارة دا. طهارة دا أو قيب سنطلب النوع إن قلبي على طاهريو أو وحيابها قفك بلا أدنى ماذا كسارة حنو ندى كوي مادة قفك قلبي جيسا كوي مادة إي بلا أدنى ماذا يضدنى ماذا كسارة طهارة كصابصا أو إن لغا نظيفية قلوبتا حنو ندى النوع عاصو كلا سيدة إله يولا بينيو إيضو شرك الله سمايو إيضو ضدك اللحاسدو إيضو ضدك قلبي لغا نوعو iyadoo dadka la istuso oo Ilaahay darti wax loo bixin waayo waxyaabaha soo dhaxanunada soo dhan ee sharciigu wuxuu in badan ka hadlay in quluubta la taahiriyo oo laga nadiifiyo xumaanta iyo waxyaabaha inuu tilmaamay sidaas la mid ah sharciigu wuxuu isna aad iyo aad ihtimaam u saaray nooca labaad ee taharada oo ah in la tahara qaato oo jirka la nadiifiyo ama marka cibaado la gudanayo ha noqoto ama markaan cibaado la gudanayn ha noqoto labadaba in la taahiriyo jirka la taahiriyo goobta la degan yahay la taahiriyo la nadiifiyo maryaha iyo dharka la xiran yahay la nadaafadeeyo oo la taahiriyo nusuus badaba laga qaadan karaa ama siyaabo kala duwan oo fara badan ba sharcigu uga waramay muhiimadda ay leedahay kumana soo koobi karayno kalmad kaliya laakiin waxaanu tilmaami doonaa tusaalayaal ahmiyadda uu sharcigu siiyay taharada iyo nadaafada waxa kamid ah aayadkii ugu horeeyay quraanka soo degay nabi muhammad sallallahu alayhi wasallam ilaahay wuxuu ku amrayay in uu dharkiisa taahiriyo oo uu nadiifiyo qalbigiisa uu nadiifiyo xaaladiisa oo dhan inuu taahiriyo oo nadiifiyo allahu xuriy ayyuhal mudathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir nabi muhammad ilaahay subhanahu wa ta'ala ilaahay wuxuu leeyahay kaagan istuu duubayo waa markii ugu horeysay ma waqtiyadii ugu horeysay waxyigu ku soo degay ee nabigu sallallahu alayhi wasallam aanu la qabsan waxyiga iyo qaabkan uu yahay aanu la qabsan oo baqdin badan ay ka muuqatay ba ilaahay wuxuu leeyahay kaagan istuu duubayo toos ama istaag oo dig oo dadka u dig rabbigaana weyne amarka saddexaad ee la amrayna waxa weeye wasiyabaka fatahir darkaaga iyo maryahaad gashan tahayna taahiri culimada islaamku iyo mufasiriinta ay labada macnaba way tilmaamaan oo taharada waxa looga jeedaa camal wanaagsan sameeyo camalada xunxunna ka dheerow waxa kaloo looga jeedaa maryahaagana taahiri taasi marka waxay ku tusaysaa awaamirtii ugu horeysay ee ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabi maxamed faray calayhi salaatu wasalaam ay taharadu ka mid tahay waxyaabaha kale tusaya waxaa ka mid ah in nabigu calayhi salaatu wasalaam taharada uu ku tilmaamay inay tahay nisfu liimaan oo xadiiska abi maalik alashcari nabigu uu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam fi saxiixi muslim waxaa nabigu leeyahay atahuuru shatru liimaan tahuurka iyo taahir qaadashada iyo isnadaafadida oo macno aad iyo aada u guda ballaaran ah oo ah in la weyse qaato in haddii janaabo qofku qabo uu janaabadii ka maydho inuu waxa weeye shirkiga iyo xumaantii ka dhex baxo inuu dharkiisa nadiifiyo inuu maryihiisa nadiifiyo waxaasoo dhani waxay soo gudagalaysaa taharada la sheegay oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam atahuuru shatru liimaan waa iimaanka kala badh
إيمانك كلا بربا نبي عليه الصلاة والسلام أو كتل مامي وحكى الله كمدة أو يدنا تلمامي إن إيمانك لجودة جليي نضافة سجود حديث كأبي هريرة في صحيح مسلم والبخاري نبي عليه الصلاة والسلام الإيمان بضع وسبعون شعبة أعلاها أو أفضلها قول لا إله إلا الله وأدناها إماطة الأذى عن الطريق نبي عليه الصلاة والسلام إيمانك ودوري تضباطنا ما دوري اللحظة قيبات قيبها محاكمة دمركا وأدناها إماطة الأذى عن الطريق حمانتا أو ودد اللي قال لي حيو ديبك ودد يا لو اللي قال لي حيو دولك ودد ضدك أي مريان وحلقة قادنا يا حديث كاس إنو كتل ما عمي شرعيقو إن ودد حتى الله مريو ودوين كعام كلا مريو إن حمانتا اللي قال لي حيو أولا نضافة ديو أولا طهار أنا الوحوية طهارة دي الله إلى عليو وحكم إذا ويسدنا أنه نقانه وقفك مسلم كأي مالينتي مركو قوير يهي شانتير ويسي سريو وقف مركا يقنو أي نكرسو بحينا معناها وين أه قفكي إنو عبادنا قدانا إسلام مركانا نفتيسي وطاهرين أيو ونظيفين أيو وكفوين أيو حمانتا أردن وحاكيركي سدبايا أما وحا آدمها لنور دبايا ويسد وحكا كوابانتا هاي إن لبدا قعمود لميرو أما كفكا إنتا هورين لميرو إسلام مركانا للغلغضو لسندارتو وشيغا لميرو لبدا قعمود لميرو مدحا لمسوحو لغاها فراها لقليو لنظيفيو لغاها لميرو يعني واتشيركا ميليه يقومهم سنة بل واحي تلمامان دخاتيرتو حانو نضا إيا فيرسيادو بدانا أبا قفكا واحي كقالان أما سنكا أما أفكا أما إندها intii ba weysadu waxa weey maalintii ugu yaraan shan jeer waxa kala leeyso ugu gudbiya xanuunada qaar kood gacmaha iyo waxa weey calaacalaha la isku salaamayo ama la isku taabanayo waxa weysadii uu qofka muslimka ay maalintii shan jeer meereeyay waxay tusaysaa taharada iyo nadaafadu qiimaha islaamka agtiisa ku leedahay waxa lamida in nabigu kaleey salaatu wasalaam sida xadiiska abi hurayra rasuulku kaleey calaahi salaatu wasalaam wa idha istayqadha ahadukum min nawmihi فلا يدخل يده في الإناء حتى يغسلها فإنه لا يدري أين باتت يده حديث كاسورنتي حديث آدي آدو قيمة بادانا ومعنى وين تلمامي أي رسولك عليه الصلاة والسلام متكين هبين كي هدود هردادة كالتوصو قعميه أما قعانتي سمركي بيانو بيه دحقلين مركة هوري قعمها هم قعمة دغضو قعمها هم ميرو هن نظيفيو سببتو نوام محي نبقو عليه الصلاة والسلام متكين قران مايو gacantiisa meesha uu dhigo ama habeenkii meesha ay barido inta uu hurdo gacantiisu meel ay gaadhay waxa laga yaabaa inay najaasa gaadhay inay xumaan gaadhay marka hammayraba nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam hadayna weysada iyo xadiiska isku darro waxa ka soo baxaya qofku maalintii qofka muslimka ahi wuxuu mayraya 19 jeer ayuu gacmaha la isku salaamo ayuu mayraya maanta waynu aragnaa in caalamkii uu aad ugu xilcelinayo hal falaxasho sharciga iyo diinta islaamku qofka muslimka ay ugu yaraan maalintii 19 jeer ayuu xumeeyraya cala aliisa 19 kaas waxay ka soo baxayaan qofka waxa loo sharciyeeyaa marka uu weysaysanayo intaanu weysada bilaabin inuu gacmaha inuu mayro oo markaasi waa mar markaasi waa 5 jeer maalintii inuu gacmaha mayro ugu yaraan waxa shanta kalena ka soo baxayaan gacanta marka hore waa ka mayray marka dambe uu gacanta inteeda kala mayrayna iyana biyihi way gaadhayaan oo kan dambe waliba waa waajib in la mayra ka hore culimadu waxay u badan yihiin inuu sunno yahay kan dambe laakiin waa waajib in la mayro halkaas waa 19 jeer ayuu mayray gacantii gaar ahaan gacmaha calaacalaha la isku salaamo marka 19aadna waa xadiiska inuu tilmaamaynay nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam midkiin markuu hurdada ka tooso gacmaha ayaanu gelinin weelka iyo biyaha ilaa uu mayro oo gacma dhaqdo oo kasoo foorariyo ama qasabad iyo wax lamida uu isu dhigo mooyaane aanu gacmaha weelasha gelinin waxa kale oo tilmaamaya nabigu sallallahu alayhi wasallam in uu tilmaamay ama sida xadiiska jaabir ee sunan abi daawud nabigu leeyahay sallallahu alayhi wasallam jaabir uu leeyahay nabiga noo yimid sallallahu alayhi wasallam maalmaha kamida kadibna wuxuu arkay nin ayuu arkay timihiisu way faylfaylan yihiin oo timihii aan nadaafadin oo aan mayrin oo aan saliidayn markaas nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam kani miyuu waayay wuxuu madaxiisa iyo timihiisa ku hagaajiyo
ama uu ku mayro yacni wuxuu uga jeedaa nabigu calayhi salaatu wasalaam timaha ha mayro sida xadiiska abi hurayra radi allahu tacaala canhu fi sunan abi daawuud uu nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalam man kaana daa shacrin falyukrim shacrahu ka timo leh ee madaxiisu ay timo leeyihiin timaha ha karaameeyo ha nadaafadeeyo ha mayro oo ha hagaajiyo waxaa kaloo nabigu arkay isla xadiiska jaabir radi allahu tacaala canhu ninkaas oo marya gashan oo maryihiisuna ay wasakh leeyihiin markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam amaa yajidu haada maa yaqsilu bihi thawbahu kaasi miyaanu helaynin wuxuu ku mayro ama ku nadiifiyo maryihiisa idan waxaynu arkaynaa iyadoo dhulkii la marayay sharcigu ka hadlay in la nadaafadeeyo jidhkii in la nadaafadeeyo oo aynu ognahay waysada iyo mayrashooyinka kala duwan mayrashooyinka qofka sharcigu u sharciyey inuu maydho waxay u qaybsamaan qaar waajib ah iyo qaar sunna sunnayaasha lamaba soo koobi karayo oo ahlulcilmigu meelaha ay tilmaameen aad iyo aad ayay u fara badan yihiin qofka loo sharciyey inuu maydho ama markuu dad dhexgelayo ama marka uu magaalooyinka qaarkood galayo sida maka iyo meelaha lamidka carafo oo kale ay culimmadu ka waramaan marka haddaynu isnaano ururiya meelaha ama qusliyada iyo mayrashada mashruuca ah ee sharcigu u sharciyeeyey qofka muslimka inuu maydho lama soo koobi karay aad iyo aad ayay u fara badan yihiin waxaynu arkaynaa dhulkii baynu aragnay waxaynu aragnay maryihii iyo dharkii waxaynu aragnay timihii oo sharcigu ka waramay in la nadaafadeeyo waxa ka mid a oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haddaanan ummadayda aad ka baqayn inay ku dhibmutaan oo aan dhibo waxaan amri lahaa amar waajibnimo ah salaad kasta oy tukanayaan ama weyse kasta oy weysaysanayaan inay cadaydaan marka waxaa wujuubkiun baa inaga dhacay ee sunnanimadii waxa sunnaa oo weliba meelaha qaarkood aad iyo aada mu'akkad u ah in qofku uu cadaydo ilkaha iyo carabka ina waxaynu garanaynaa in jaraasiin fara badan ay waxaweeye ku noolaan karayaan sidaa daraaddeed qofka muslimka ah maalintii ugu yaraan 10 jeer ama 12 jeer ayaa loo sharciyeeyaa inuu cadaydo haddaanay kaga badnaynba suuradaha qaarkood intaasoo dhan markaynu isku soo xorino walaalayaal waxaynu garan karaynaa ahmiyadda weyn ee sharcigu uu u yeelay nadaafadda iyo tahaarada iyo qofka muslimka ahi naftiisa iyo bii-ada iyo meesha uu ku nool yahay iyo meesha uu degan yahay iyo meeshuu ku cibaadaysanayo iyo meeshuu marayo intabayna shareecadu ilaalisay nadaafadda iyo tahaarada si qofku uga badbaado waxa laala wixii dhibaya ama meesha uu degan yahay dhibaya ama naftiisa dhibaya taasi markaa waxay tusaysaa haddaynu muslimiin nahay inaynu dareenno qiimaha islaamka iyo shareecada islaamka ee ilaahayna siiyey ee ilaahay nagu hanuuniyey qiimaha ay leedahay iyo inay nagaga filan tahay wax kastoo cid kale sheegto bal ee dadka kale hadday ogaan lahaayeen qiimaha ay sharcigu uu leeyahay waxay ogolaan lahaayeen in sharciga alle subxaanahu watacaala uu shaqeeyo oo dadka waxaweye lagu wacyigeliyo oo loo ogolaado dadka waxaweye in lagu xukumo ama isku xukumaan sharciga alleh ilaahay subxaanahu watacaala xaqa inagu sugo wallahu tacaala aclam wasala allahu wasalama wabaaraka calaa cabdihi warasuulihi muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin fadlan markaad khayrka fahanto gaadhsii walaalaha.